wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir looga hadlaya xasilinta dalka iyo maamul gaarsiinta deegaanada ee laga xurayo maleeshiyaadka kooxda argagixisada Ugaas Al-Shabaab ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdishakuur Cali Axmed ayaa inoo haya warbixintan. Shirkan oo bishiiba mar dawladda federaalka dawlad goboleedyada iyo beesha caalamka ay isaga xog wareystaan hormarrada iyo caqabadaha dadaalada adeegyada muhiimka u ah nolosha bulshada lagu gaarsiinayo deegaanada laga xoreeyay milishada al-shabaab waxa ka qayb galay wasiir dawladda wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Soomaaliya wasiir ka socday dawlad goboleedyada madaxda hay'adaha ka shaqeeya xasriinta iyo beesha caalamka si gaar ah shirkan waxaa diirada lagu saaray ahmiyadda amniga ee xasilinta dalka sida uu sheegay wasiirka dawladda wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Abdullahi Faarax Weeliye oo uu warramay warbaahinta qaranka ee dalka xasilintu meelo badan ay ka socotaa ee xagga amni marka warbixinta lagu kala qaataa dhanka amniga dhanka xasilintu meelaha ay ka socoto magaalooyinka u baahan in maxan ku raadaa waxyaabo xasilin laga qabto oo kale waxyaabaha marka aan focus ku saarno waxa kamida maanta inaan qolada maxan ku raadaa amnigu ay warbixin naga siiyeen comprehensive approach to security ay warbixin naga siiyeen meesha hadda wax maraayaan qaabkan u qorsheysan dawladda ay ugala wareegi lahayd AMISOM dalka amnigiisa iyo annaguna waxaan ka wada hadalnay sida xasilintu uga qayb qaadan lahayd amniga wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xayir Nuur oo kamid ahaa wasiiradii ka socday dowlad goboleedyada ee shirka ka qayb galay ayaa tilmaamay in shirkan uu muhiim u yahay xalka caqabadaha hor yaalla xasilinta dalka waxa uu qabsoomay dowladda dhexe maxaa uu qabsoomay dowlad goboleedyada maxaa uu qabsoomay waxyaalaha noocaas baa laga kala faa'iideystaa iyo waxa la qaban doono iyo hay'adihii joogay wax qabanaya oo jooga ayaguna oo loo ogaado hay'ad walba waxay qabatay iyo waxay qaban doonto waa isla xisaabtan dhab ah ayaa laga faa'iideystaa shirkan dawladda federaalka oo kaashanaysa dowlad goboleedyada ayaa dadaal ku bixinaysa sidii adeegyada aasaasiga ah ay u heli lahaayeen dadka ku nool deegaanada dhowaan laga xoreeyay milishada al-shabaab Cabdishakuur Cali Axmed warbaahinta qaranka